balse caawa waxayna leeyihiin maadaama doorashadii soo dhawaatay dadkii codka u dooni lahaa xisbiga kulmi الرحمن الرحيم وزيرك وزارة التسطورك أهنا أفايينك حسبي وكلمية عبد الناصر بوني حلبانك حلبان الله حلبان كاره حقيها حريد كقبل ذي دقمويك مستر نقيف أبوان كينا أخيار تشرف تبضان قيمة عليه مدشا قصوغان لأن يرد قروح ذلك شعن بكم بغضو ولو رئيسا أرر كهرمود مدحدو ده نباتي بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام أرر كهرمود كنت ما ها أرر عين ما تقصر دوين إنه حسب يقول بيه وكم دي هاي بوحيضة يلا فنبرتها حسب يقول بيه إدك مو ينكيس عاصمة دهر جيسا وكم ده تقصر يقول بيه فلسع عاوة وحين اللي يهنون ما دام يطور شدي سول دواتي أنا نجح جان مدك هو بني وحن ديارنا هاي إن أنا كم النقطة كان بين رزقي إدك مو ينك عاصمة دهر جيسا إن أنا كم النقطة dadkii codka u dooni lahaa xisbiga kulmiye uga dooni lahaa taageerayaasha aan wali ku aansan in ay xisbiga kulmiye codka siiyaan soo sida ma aha waxaan filayaa diyaar baad u tihiin waxaan kaloo filayaa in guntiga dhishii idin ka xidhan yahay waxaan kaloo filayaa inaad kabaha soo adkaysateen waxaan kaloo filayaa inaad u soo diyaar garowdeen si aad xisbigiina ugu hagar bixi lahaydeen sidii aad weligiiba ugu shaqeyn lahaydeen aad ugu shaqeyn doontaan ayaan filayaa inaad maanta u soo diyaar garowdeen waxa waynu soo fadhino annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa ka gudoomiye gobol maroodi jeex ahaan inaad noqon doontaan oon agsis idiin soo dhisiin doono oonadiin ogolaan doono inaad noqotaan kaambeynariska xisbiga kulmiye ee degmadan caasimada hargeysa muraaqibiinta kamid noqon doontaan goobaha codka qolooyinka noo ilaalinayaad kamid noqon doontaan safafka qolooyinka noo toosinayaad kamid noqon doontaan dadka noo soo saarayaad kamid noqon doontaan dadka daalay abaabulayaad kamid noqon doontaan dadka guryaha ku garaacaya waqtigu inuu yaryahay kaalay coday hooyo iyo aabba odhanayaad kamid noqon doontaan intaanba yaanu ka filaynaa soo idinka maaha intaaba horaad u qaban jirteen maantana tii baynu bilaabaynaa soo maaha waxaa laynaga rabaa intii aynu ku shaqeyn jirnay inaan 100 jeer bilaabno orodka ka badino sidaan horay u soo shaqeyn jirnay inaan u soo shaqeyno maalinta codka aynu ku soo food kale ee 13 November waxaa laynaga rabaa guyuub isagoo dheer inuu maxaa la yiraahdaa gobolkiina oo dhaco soo ma taa idinka aad ka rabaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin waan idin soo dhaweynaynaa mar labaad mar saddexaad assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh